ما أقتهاي وح ياب نقد دونا يا رونالدو يا ميسي هرت حول الكودا دتكو أذ عم مد أقوم طوران يا لكن أجو وح صورة جلا هبين دم باللحسع ميسي رونالدو بين ترين كلا وضع سعره وصورة جل وين ومعقول وين أوروغواي يا فرنسيس إلى لا ولا سنين أي عيارك أدوك كدير كذا معقول وين ها وحاس حتى صورته قال نقو كرتا لبدو ميت كمد انو صبحو اما وحاس صورته قال نقو كرتا ان لبدو صبحان حدبا حدي اي صبحان ميسي كريستيانو رونالدو الدنيادو waxay daawan doonta kulan kal ugu fiican adunyadu waxay daawan doonta kulan khaas ah oo weyn maxay yeleey ميسي رونالدو isku adi doona hadii ay kasoo kala baxsadaan uruguay iyo maxaa la yiraahday niman kale ila yiraahdo Francisca laakiin mi subax karar iyagu wala maqara jiri doona xidiga ronaldo iyo messi ayaa waqti badan ku soo xifiltay kubadda cagta laakiin waxay ahayd mid sa ku saleysay heer kooxeed iyo waliba abaalmarinada shakhsiga laakiin markan waxa soo baxay fursad aad ugu xiisa badnaan karta oo leo messi ronaldo isaga hor imaan doonaan kulan koobka adduunka iyagoo kala kaptanada portugal iyo argentina annaga nasiib ayaan u lahaan doonaa hadii aan aragno iyagoo xulkooda kala dagaalamaya waan soo arnay iyagoo madridaynaya iyagoo barcelonaayna iyagoo klaasikaynaya iyagoo balan diyoorinaya oo balmarinada ku tartamaya laakiin xulka inuu arki doono iyo in kale waan u sugi doonaa laakiin waxay ku xiran tahay faransiis iyo uruguay wax laga yaabo labadooda in lix saaxiibin in la wada dir waa laga yaabo koob adduunka laga saar waa suurtagal in mid la reebana waa suurtagal in labadoodu ay soo wada baxana waa suurtagal laakiin aan waxan jeclaan lahaa ya labada maradaha iska ridaanay may soo wada baxaan ma noqon kartaa madax saan ka dareemayo labadan inay soo wada bixi karaan balaa ya jiri doontaan malaynaya wuxuu noqon karaa kulan riya ah wuxuu noqon doonaa kulan adduunka si buuxda u qaybin kara oo adduunka qaybna ay ronaldeyso qaybna ay meesiyeyso laakiin marka hore waxa loo baahan yahay in leo messi ronaldo ay soo noqdaan in kulanka adduunka ee suurta gelin kara in lugtooda ay ku sameeyaan oo ay kulan taariikhi oo la iloobi doonin iyagu ayaa sameyn kara iyaga ayaa noo go'aamin kara inaan aragno labadooda oo isla ciyaaraya xul xul ahaan oo kala ciyaaraya waa markay shaqeystaan ciyaaraha Uruguay iyo kala ciyaarayaan iyo Faransiiska hadii aan hoos ugu dagno xulka qaranka Portugal oo kaan labaad ka soo baxay gruubka B waxa uu la ciyaari doona Uruguay kuwana waxay la ciyaari doonaan Faransa hadii Cristiano Ronaldo iyo xulka qaranka Portugal ay soo dhaafaan Suarez iyo xulkiisa Uruguay isla markaana Messi iyo saaxiibtiisa Argentina ay soo dhaafaan Faransiisku balantu waxay noqon doontaa Argentina face Portugal Messi face Ronaldo sida daradid sida dhamaadku kulan weyn baan u arki doonaa Allah muxuu kulan kan noqon doonaa hadii ay dhacdo in Portugal iyo Argentina isku arkaan sida dhamaad koobka adduunka waxaana inaga xiga 180 daqiiqo oo kaliya oo Messi iyo Ronaldo ay ugu diyaar garoobi karaan ciyaartooda soo aadan marka waanu arki doonaa ya marka waanu eegi doonaa waxa ka dhaca ciyaaraha koobka adduunka kolay faransiis kantiyalo u diyaarsaday wuxuu raadiyay inuu celceliyo raba uruguayna ki kale inay celiyaan bay rabaan waanu arki doonaa cida labadoodu soo baxda ciyaarta argentina ayaa tan ugu horeysa la daawan doona waxaana ciyaarta argentina soo gali doonta 12 saac oo galabnimo ay soo gali doonta iyagii faransiis ciyaari doonaan Ronaldo iyo Uruguayna waxay ciyaari doonan iyana 3 saac oo habeenimo ay ciyaari doonaan marka kolay Ronaldo waxa la siiyay kaliya fursad yar oo ah ama inuu arko Messi oo haraya ama inuu arko Messi oo soo baxaya yaani balaayada horta Messi lagu soo bilaabo yaani kulanka ugu hornag outka Messi ku bilaabanaya jibal faluuga ugu weyn Messi bilaabi doona kadib he walagu iimaanaya markaaga waan arki doonaa hadii aanu daawan doono kulanka ugu weyn koonka waan aragnay iyagoo balan isla balan diyaarsan iyagoo isla gool dhalinaysan iyagoo maxaal raaday isla kooxaysan klaasikaysan madridaysan barcelonaysan laakiin portugal vs argentin koob adun wax la heli kara maaha labadooda ayaa go'aamin kara kulankaas inuu dhaco waa marka ay dhagaha ku soo kala urtaan faransiiska uu dishaan wataa iyo uruguayga suarez uu qayb ka yahay